dumar asageed adduunyada ku nool bay raxma ugu sarraysa. Raxma waa naftaydo inta dumar asageed adduunyada ku nool bay raxma ugu koraysa. Ulugyada dareenkay kaadeega tayo indhahaygo yaalmay iftiinkoodii tahayo naftaydaan ku aaminay. Ulugyada dareenkay kaadeega tayo indhahaygo yaalmay iftiinkoodii tahayo naftaydaan ku aaminay. Waa caashiqa caashiqa arwaxdayda siiyo siiyo. Waa ehelka caashiqa caashiqa arwaxdayda siiyo siiyo. La'anteed adduunyadu la'anteed adduunyadu iftiiniyo malaha nolol. Waa ehelka caashiqa caashiqa arwaxdayda siiyo siiyo. Waa ehelka caashiqa caashiqa arwaxdayda siiyo siiyo. La'anteed adduunyadu la'anteed adduunyadu iftiiniyo malaha nolol. Istareex ku noolow akhirana firdawsa rabbi kugu abaalmari. Raxma adduunyada istareex ku noolow akhirana firdawsa rabbi kugu abaalmari. Gabadha kaliye adduunyada ka doorto ayahayga noloshay u shiday iftiinke ida allahayo. Waa gabadha kaliye adduunyada ka doorto ayahayga noloshay u shiday iftiinke ida allahayo. Ehelka caashiqa caashiqa arwaxdayda siiyo siiyo. Waa ehelka caashiqa caashiqa arwaxdayda siiyo siiyo. La'anteed adduunyadu la'anteed adduunyadu iftiiniyo malaha nolol. Waa ehelka caashiqa caashiqa arwaxdayda siiyo siiyo. Waa ehelka caashiqa caashiqa arwaxdayda siiyo siiyo. La'anteed adduunyadu la'anteed adduunyadu iftiiniyo malaha nolol.